oo haddaad sooman tahay ha ku xeeldheeraan, ha ku sii fogaanin macnaha, si ayna biyuhu kuugu tegin aad ku luqluqanayso. Waxaa kaloo iyadana bannaan, waxyaalaha bannaan ka mid a ninka iyo xaaskiisu inay faraciyaari karaan, inay isdhunkan karaan, yacni waxa weeyaan aynan mushkilo lahayn, soonkiina dhib u geysanayn. caaisha radi allahu canha waxay leedahay, kaana yuqabilu wahuwa saa'imun wayubaashiru wahuwa saa'imun walaakinahu kaana amlakakum liirbihi sala allahu calayhi wasalam. nebigu sal alay wasalam wuxuu xaasaskiisa dhunkan jiray isagoo sooman, oo wuxuu taataaban jiray isagoo sooman, laakiin nebigu sal alay wasalam xubinkiisa taranka wuu ka adkaa, naftiisa wuu ka adkaa, yacni wuu iscelin karay. macnaha waxay tilmaamaysaa ruuxii aan iscelin karin oo marka horeba ka fog, man xaama xawla alximaa yuushiku an yartaca fiim, yacni ruuxii seeraha dhulka ay dawladdu diiday agteeda ruuxii ku wareegaysta marka dambe wuu ku dhici sooma. haddaadan marka naftaada ka adkaynoodan ishubin marka horeba ha u dhowaane, haddaad iscelin karto maa fi mushkila, haddaad sitood iscelin karto maa fi mushkila. nebigeennay ka sugantahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. saas daraaddeed baa xadiid xasana waxaa ku sugan nebiga sal alay wasalam nin dhallinyaraa baa u yimid, markaasaa wuxuu ku yidhi nebi allow uqabbilu wa ana saa'im, xaaskayga ma dhunkada anoo sooman. nebigu wuxuu ku yidhi maya, isla markiiba nin odayo socdaay. markaasuu wuxuu yidhi uqabbilu wa ana saa'im ya rasuul allah, anigoo sooman xaaskayga ma dhunkan karaa? haa buu nebigu ku yidhi sal alay wasalam. saxaabadii waa la yaabeen oo nebiyow ninkan dhallinyaradana waad u diiday, ninkan odaygaana waad u ogolaatay, see wax u jira? markuu arkay nebigu sal alay wasalam saxaabadu inay la yaaban yihiin ayaa rasuulku wuxuu yihi sal alay wasalam ina shaykha yamliku nafsahu buu nebiyuri sal alay wasalam. odaygu naftiisa waa celin karaa buu, odaygu naftiisa waa ka adag yahay. maxaa yeelay yacni waxa weeyaan shahwadiisaa daciiftay, shahwadiisaa daciiftay. sidaas daraaddeed ayaa nebigu sal alay wasalam saddexda ilaahay maalinta qiyaamada uusan fiirinaynin cadaabkuna u waajibayo wuxuu ku daray shaykhun zaanin, oday ama habar zinaysanaysa. oo kii dhallinyarada maxaa looga reebay? leanna waxa weeye odayga iyo habarta mar ay da'oobeen zinada sii wadaaye wax u geynhaya ma jiro, soo ma? leanna waxa weeye shaygii riixahayay awooddii baa daciiftay, soo ma? marka nebigu wuxuu yihi sal alay wasalam ina shaykha yamliku nafsahu, odaygu wuu iscelin karaa buu. laakiin ninkan dhallinyarada haddaan maanta idhaahdo waad fasaxan tahay ee reerkaagi wakuka, haddee yacni wax weeye khalayaanu shahwa iyo ajiju shahwa, shahwadaa ka tan badanaysa. saas daraaddeed baa waxay leeyihin culimmadu, hadduu ruuxu isu cabsanayo rag hadduu yahay iyo dumar hadduu yahayba, waxaa fiican inuu ka fogaado. hadduusan laakiin isu baqaynin, nebigu waa sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, baas ma laha. arrimahaasi ka mid waxaa ka mid a arrimaha bannaan oo mushkilada lahayn, waxaa ka mid a ruuxu inuu dhiig iska qaadi karo. haddaad dhakhtar tagto dhiig lagaa qaado mushkilo male, haddii ilig lagaa saaro dhiig kaa yimaado mushkilo male, wax mushkilo ay leedaha ma jiro. soonkii wax ma yeelay, waxaan soonkii waxba yeelaynin irbadda caadiga daawo ahaanta loo qaato. haddaad u baahan tahay ma aha faleebadi maaha, taan horey uga soo hadalay waxa weeyaan waa irbadda lagaga maarmi karo cuntada iyo cabitaanka, taasi way jebisaa soonka. irbadaha caadigae daawooyinka ahee cuntana aan kaaga fillayn cabitaanna aadan kaga maarmaynin, irbadda noocaasoo kalea iyada soonka waxba ma yeelayso, leanna cuntana ma aha cabitaanna ma aha macnahoodiina ma laha. saas macnaha ra'yiga culimmada qabta inay soonka jebinaysa irbadaha laysku durayaay waa ra'yi laga xoog badan yahay, sawaabkuna waxa weeye irbadda daawo ahaan loo qaadanaya inaysan soonka jebinin mushkilana ma laha. dhiigga layska qaadayaan mushkilo lahayn, oon soonkii waxba yeelin, waxaan soonka waxba yeelin. sidoo kaleeto yacni waxa weeye toobinka, inuu ruuxu istoobo ama maahee ruux isbitaal ku jira dhiig u bixiyo dhiig laga qaado, soonka waxba ma yeelayso. sidaasaana xoog badan waase mas'ale culimmadu ku muransan yihin, oo toobinka iyo dhiigga layska qaadayo culimmada qaar baa qaba inuu soonka jibinayo, waase ra'yi laga xoog badan yahay. waana waxaana ku tusayay nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh markii hore dadka wuxuu ku yidhi aftara asaa'imu aftara alxaajimu waalmaxjuum, laba ninoo istoobayayuu nebigu soo maray sal alay wasalam, jacfar ibn abi taalib iyo nin kale.
markaasuu nebigu wuxuu ku yihi sal lay slam aftara haadaani, labadan waa afureen, soonkii waa ka jaban. Anas oo xadiidka warinaya wuxuu leeyahay markii dambe nebigu wuu ruqsayo ummadda, wuxuu u ogolaaday inay istoobaan ayagoo sooman. Saas daraaddeed baa Anas oo xadiidka warinaya wuxuu istoobi jiray isagoo sooman. Saxiix al-Bukhaarigana waxaa ku yaala nebi Maxamed sal lay slam inuu istoobay isagoo sooman. Xadiidka odhanaya marka labadii ka toobaya iyo ka la toobayaba way afureen oo soonkii wuu ka jabay, oo ahlu sunanku ay soo saareen xadiidkaasi waa mansuukh, waa laga dambeeyey, xukumkiisana waa la bedelay. Waxaa ka dambaysay inuu nebigu ummadda u ogolaaday ayagoo sooman inay istoobi karaan, dhiiggana bixin karaan. Taana iyadana mushkilo male in dhiig layska qaado iyo in laystoobatoona ruux isagoo sooman soonkiisa wax yeeli mayso. Waxaan soonka waxba yeelaynin, indha kuusha, inuu ruuxu indha kuusho oo weliba ama ishaba uu daawo ku dhibciyo ama dhegtaba uu ku dhibciyo, haddayna markaa u gudbin jawfka iyo caloosha u gudbin, waxba iyadana yeeli mayso. Xataa indha kuushii ama daawadaad isha isaga shubtay, haddii dhadhankeedii iyo qadhaadhkeedii aad cunaha iyo dhuunta ka dareenta, xataa soonkaagu waxba noqon maayo. waxaan soonka waxba yeelanin, sida uu sheegayo ibnu Cuthaymiin calayhi raxmatullah, sheekh ibnu Cuthaymiin Maxamed ibnu Saalix Cuthaymiin, sida uu sheegayo, waxaan soonka waxba yeelanin dadka neefta qaba bahashan bakhaafda ay isticmaalaan, yacani baal waxaa jira neef ahaan oo kale isku buufiyaan markay neeftu qabato, taasoo kaleeto ruuxu hadday neefi hayso inuu isticmaalaayo waa iska hawo, soonka waxba yeeli mayso. Sidaa waxaa odhanaya sheekh Maxamed ibnu Saalix Cuthaymiin ayaa odhanay macna soonka waxaan waxba yeelanin sidoo kaleeto, yacni ruuxu inuu isqaboojiyo ama qabaysto. Adoo sooma waad qabaysan kartaa, waad isqaboojin kartaa. Nebigeenna ka sugantay sal lay wasalam in uu maalin maalmaha ka mid a intuu aada u oomay oo kulayl daran isagoo uu jiro, inuu nebigu sal lay wasalam biyo isku shubo isqaboojiyey. Cabdullaahi ibnu Cumar bay ka sugan tahay, saxaabo fara badan bay ka sugan tahay. Marka waad isqaboojin kartaa, waad qabaysan kartaa, wax ay soonka yeelaysana ma jirto. Waxyaalaha bannaan ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha bannaan oon soonka waxba yeelaynin waxaa ka mid a candhuufta inaad liqdo, candhuufta inaad liqdo waxba yeeli mayso soonka. Ma aqaano soomaalidu meeshay ka keentay candhuufta ha la tufo, meel laga keenay ma garanay aniga. Nadaafad darraa ku jirta, haddaad un bashaqda un ku haysa un nadaafad darraa ku jirta, yaa ku yidhi candhuuftaada tufo, waxay yeelaysa ma jirto. candhuufta soonka waxma yeesho, inaad tufto wax ajiray kuu kordhinaysa ma jirto. Ruuxa qaar baaba laga dadka qaar baa laga yaabaa inay isyidhaahdaan cunaha qallaji si ajir kuugu bato, ajir badan laguma helo. Ajir badan waxaa lagu helaa hadyigii nebi Maxamed sal lay slam iyo dariiqadiisa in la waafaqo, laakiin naftan in la cadaabo waxaan ilaahay jidaynina lagu cadaadiyo lagu cadaabo ajir laguma helo. marka candhuufta liqitaankeeda aj soonka waxba ma yeesho. Waxyaalahaasoo dhan aan soo sheegnay soonka waxba ma yeelayso. Waxaan kaga baxayaa oo anigoo warka idinku dheereeyay aan ku gabagabaynaya, shareecadeennu waxay ka mid tahay ilaahay subxaana wa tacaala sharciga uu soo dejiyey waa shariicatu taysiir, fududayn. yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, allah subxaana wa tacaala fudayd buu idinla doonayaa, culaysna idinlama doonayo. Shaygu hadduu cidhiidhi noqdo, ruuxu uu dareemo cidhiidhi dareemo, shareecadu way ka fududaysaa, culayskaa laga qaado. Fududaynta shareecada waxaa ka mid ah ruuxu markuu socoto yahoo musaafir yahay, waxaa la yidhi waad iska afuri kartaa oo dib baad ka soomi kartaa, ka qallayn kartaa maalmihii kaa tegay. Hadduu ruuxu xanuunsanayo wuu iska afuri karaa, dib buu ka qallaynaya. Xanuunkaa laba ah, xanuun waa xanuun laga quusto oon rajo laga qabay, cudurada halista kansarka iyo yacni waxa weeye sankarowga iyo cuduradan inta badan aan bixin, hadduu ruuxu qabo lana soomi kari waayo raashin buu bixinaya, raashin buu bixinaya. Haddii uu ruuxu cudurkiisii rajo laga qabo inuu ka bogsoon doonana waa la sugayaa inta rajadaasi ama ka xaqiiqoobaysa ama laga waayey, markuu caafimaaduu soomayaa marka oo qallaynaya. Waxaa ka mid a maalan odayga weyn ee da'da ah iyo habarta islaanta duqda ah labadoodaba waxaa loo ogol yahay inay iska afuraan, keri waayey da'da.
madaxda iyo haweenta da'da ah soonkuna dhibayeen soomi karin, ayagana waxaa loo ogol yahay inay iska afuraan. Cuntay bixinayaan. Cuntada maxaa la bixinayaa? Nisfu saac.